xaruntani waa mid soo saarto saliidda gaar ahaan nooca loo yaqaano saliidda ratiga uu shiido waxa ay ku taallaa degmada wadajir waxaan halkaasi kula kulmay cumar maxamed suumo oo ah mas-uulka xaruntaasi waxa aan weydiiyey xilliga la furay fikradda ka dambeysa in la furay iyo sababaha loo furay anigoo maanta cumar maxamed suumo macsaradaas aan ka shaqaynaa weligey ilaa iyo 8 sano ilaa halaan ka shaqaynaa marka goor meel la aasaasay oo la furay yaasa iska lahay fikradda lagu aasaasay fikradda lagu aasaasay anaga waxaan ku dhashanay shabeelaha hoos oo ku saabsan marko meeshaan ku tababarnay dad horteen kusoo dhaqmay dadkaas baa maasha allah nagu bareen shaqada inaan ku shaqaysano waa yahay maxay tahay marka sababta loo furay saliidaas waxay u roon tahay oo aasaaskeedka hore macsaradaas isticmaalkeed isfiilitida iyo isfakshanka iyo waxyaalaha qaarkiis oo dhabarka ku saabsan ay u roon tahay maskaa deginta iyo hurdada waa yahay marka muxuu yahay farqiga u dhexeeyo waxaa jiro kale saliida oo ay soo saaraan makiinada caadi ah iyo saliid oo halkan laga soo saaro muxuu yahay farqiga u dhexeeya marka iyadoo laga eegayo dhinacyada kale ah xagga qiimaha tayada iibsiga dadka iibsanayaan bal haddii aan ka hormarno kale xagga qiimaha qiimaha waxaa u dhexeeya farqiga u dhexeeya waxa waaye saliiddaas oo makiinada biraha ayaa gubtay tanna biraheed maa bir ma ka shaqaynayso geed waaye geedka macnaha tiisi nadiif waaye maanta oo daawada taas birta yeeshay inaa gubto birta wax mataraysa bis waay waa yahay ka waran bal xagga tayada ka waran tayada tanaa tay lehtan waxaa la gadaa macsarka litrkeed waa yahay bal marka saliidda lasoo saarayo waxaa sharcad ka bixisa qaabka loo soo saaray sida saliidda halkaas haddii lagu shiida qaabka looga soo bixinayo kale qaab nuucee looga soo saaraya saliidda saliidda waxaa lagu soo saaraya koombi iyo waxaa lagu dhuminayaa marka hadda oo saan tan la dhumiyoyn oo saliid gumeed allah saliid hooseed waay hadda hoosay fidhisaa hadda yar kasoo bixinaya usbaa niitusnay koob ayaa lagu dhuminaya baalida meel lagu soo saaraya koombi iyo waxaa lagu dhuminayaa marka hadda oo saan tan la dhumiyoyn oo saliid gumeed allah saliid hooseed waay hadda hoosay fidhisaa hadda yar kasoo bixinaya usbaa niitusnay koob ayaa lagu dhuminaya baalida meel surun oo lagu shubaya sidoo kale cumar ayaan waxa aan weydiiyey qaabka loo soo saaro saliiddaani halkii mar inta lasoo saari karo iyo wakhtiga ay qaadanayso soo saaritaankeeda waxaa jira farqi u dhexeeya saliidda ay soo saaraan makiinadaha kale iyo midda loo yaqaano geed macsarta waxa ayna ku kala duwan yihiin dhinacyada qiimaha tayada iyo qaybo kale oo badan sida uu sheegayo cumar maxamed suumotobar waxaa la siinaya usoo yar markii adkeysid meesha waa tobar ee saddex bir tobarkii saddex bir waaye si as qaadahayo saddex bira lagu tababaraa markii kuu lu tababaraa indhaha ma laga xeraayo markii oo saddex bir maalinta saddexaad indhaha laga xeraa saasaa lagu shaqbaraa ratiga nidaamkiisna maasha allah waaye caafimaadkiisa taama waa arkuusa wax dhib leh meesha asku hoob ma jirto maasha allah awriiqsa kadib waa la joojiya saan hadda maan kalaa la bixiyaa saliid gumeeda la dhumiyaa maasha allah saas ka waran bal xagga macaamiisha oo xaydinka iibsado yacni markaa saliidda halkan aad ku soo saartaan halkaa miyaad ku iibisaan mise meel kale adkeysaanaa jirto oo meehana lagu iibiyaa meeshaan meehana imaahayn dadka baaburay ku imaahayn bajaajay ku imaahayn meeshaana lagu iibinaa gabagabadii cumar ayaa waxa uu ku booriyey dadka ayagu fahamka buuxa aanan ka haysanin waxtarka ay leedahay saliiddaani in ay iibsadaan maadaama ay u fiican tahay saliiddaani maadaama ay saliiddaani ka fiican tahay saliidaha kale isla markaana ay daawo u tahay xanuuno badan sineen waxaan u jeediyaa dhabarka xanuunka kaada dhiigta isfakshanka kulli ina daawadeed oo saliiddan ay taho maasha allah ilaahay aqdarsoome saliiddan daawo oo maasha allah ee waa isfakshanka ninka kaada dhiigta hays iyo naagaha iyo oo caadi xanuunka hays iyo kulli inay u roon tahay waan u sheegaa maxamuud cali axmed musharaf star tv magaalada muqdisho